maamulka gobolka Hawdal iyo madax dhaqameedka gobolada Galbeedka Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska maamulka gobolka Hawdal ee magaalada Buurame ayaa waxay taageero muhiim misaal u muujiyeen khubadii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyay shirki wada hadalada Soomaaliya Soomaaliya ay ka qabsamay dalka aynu jaarkanahay Djibouti. Madax dhaqameedkani iyo mas-uuliyiinta gobolka Hawdal ee degmada Buurame ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin go'aan kasta oo madaxweynaha Soomaaliland la tagay shirki wada hadalada Soomaaliya Soomaaliya. iyaguna sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliland gabi ahaan mateli karo shacabina ku dhaqan Soomaaliland. Madax dhaqameedka iyo maamulka gobolka Hawdal oo ay weheliyay ka degmada Buurame oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa loodii ka mid ahaa oo dayrkii ay madaxweynayaashii hore Soomaaliland dumin kari waayeen dumiyey isagu khudbadda uu ka jeediyey shirkii wada hadalka Soomaaliya Soomaaliland ayaanu ku soo dhoweynaynaa. waxaan kale oon ku soo dhoweynayaa oon meeyarka Buurame leeyahay madaxweynaha ku soo dhoweeyey gobolka Hawdal ku marti qaad baan leeyahay Muuse Biixina aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. anigu qaar baa odhan jiray xaggii beertii u tagay xaggan ku maqan yahay Muuse wakaa maanta soo baxay nimankii meelaha hoosta ka googuxay oo aad baan u hambalyeynayaa. warkuna wuxuu nagaga dhan yahay haddaan nahay shacabka reer Buurame duqeydiisii iyo shacabba waxaan ku taageersannahay mowqifka madaxweynaha iyagu iska taagay Muuse Biixi Cabdi. aad baan soo dhoweynaa, boqolkiiba boqol waan soo dhoweynaa Muuse Biixi Cabdi. khudbadu shalay akhriyay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. waa nin weyn, waa odayga Soomaaliyeed baan leeyahay ninkaasi, isagana waan mahadcelinayaa. Soomaaliland waxaan leenahay tallaabadaad qaaday waa mid loo baahnaa, waa mid muhiima, waanu taageersanna inay ummadda Soomaaliyeed wax kasta wada hadal ku dhammaysataan taageersanna. waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq u diraynaa madaxweynaha qaranka Djibouti. ma eedaynana mana cambaarinala, waxaan laakiin ka codsanaynaa daris wada noolashaha iyo wanaagga. aad baan u taageeraynaa haddaan nahay haweenka reer Hawdal. waxaan kolay filaynaa inuu ka soo hoyn doono madaxweynuhu guul uu kana soo hooyay Soomaaliland bay kolay wax isaga jiraan insha allah biidnillaah si khayr qabta. waxaan ka codsaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan. waxaan halkan isugu nimidnay taageerada madaxweynaha khudbadii uu ka jeediyey shirkaasi. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti oo isagu kulankana qabanqaabiyey. waxaan taageero buuxda siinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo haddeela si guud iyo si gaar oo gacalnimo iyo seedinimoba anugu salaamay oon ugu taageersanahay khudbadii uu ka jeediyey Djibouti golihii weynaa ee halkaa lagu kulmay. madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu gogasha u dhigay, hadday Ingiriisi tahay afsay oo Soomaali tahay waan dhegaysanayay. waxaan leenahay si fiican baan u taageersanahay, si fiican baan u garabtaa. aad iyo aad na waa umaadsantihiin hadalku maanta wax badan uma baahnaa, waa farxad baa idinka muuqato annagu idinka idin nimi inaan idinku garabtaagno mowqifka aad muujiseen. Soomaalilandna waa ogtihiin oo Hawdal baa lagu dhisay sidaa salaadiintu sheegeen halkana lagu dhisay innagaa ugu la xijeclo badan. waxaad moodaa mararka qaarkood inaan la yaralayna yar xanto, laakiin maanta xanta waynu iska deedafaynay. gobolka Hawdal waa gobolka loogu la xijeclo badan yahay Soomaaliland. waxaan halka ka caddaynayaa shacabiga Soomaaliland guud ahaan gaar ahaan degmada Buurame afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan khudbadii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo igmaday. kulli anaku halkan waxaan maanta ka odhanaynaa oo keliya shacabka iyagu taageerada ay muujiyeen inaan kala qayb qaadano keliya, annagoo weliba sidaas muujinay xanuunka jira awgii dadku inaynu soo wada bixin. aan ka shaqaynaynay qabanqaabadaas gobol ahaan iyo degmo ahaanba. iminkana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. anigoo afka gobolka ku hadlaya waxaan taageerayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, runtii khudbadii dhaxalgalka ahayd oo aan arag karo waa khudbadii qarniga oo aan hadal waxba la dhaafin oo arrin waxba la dhaafin oo garnaqsaday boor iyo xero. haddii la garnaqsan lahaa garnaqsaday oo soo bandhigay oo suuq geeyay Soomaaliland oo arrinkeedii from begin ilaa bilow ilaa iminka maanta ay joogto aan hal dhaafin.
وانو كو تاغير سنهي مصطفى عرالي وركة فشك عالمي ايريال بورما شركة الدهب شيل وحي معاميش إذا ملك استوي دافعها عالم كاي كتشوغان وقو بشارينيسا إن يقو اوتشوغ قريوه دودا عما بساقو بوهو دا شقو أي هلا دودا ياسحاب تودا لعقاها وقدري كران صفضو أدقو استعمالي أبكا توك ريميت سيدو كلا وحا لعقاها لغو صدر كو هلي كرتا أدقى إيدا بي سي شركة تلسوم وحي معاميش إذا دلك ديبدي ساچوكتا وغو بشارينيسا إن إياغو غوريغوغا چوغا لعاق قدري كران إهلا دودا إيا أسحاب تودا أبك بي سي وحا تسفدود لعاق قدري كرتا أديغو غوريغاغا چوغا لو ديرو هنا وحو كوهليا ساد أما أكاونت كيسا دار السلام بانك هدبا سيادو استعماشو أبك بي سي وحاد كلاسو ديجي كارتا موبيل كاغا بي سي سفضود لعاق وقدر أديقو قريقاغا چوغا بي سي بي سي بي سي بي سي